buuggan meydka nasiya oo runtii aanan halkan inuu gaarayo anu waan dareensanaa laakiin dad badan mayna dareensanayn waxaan garanayay madaxweyne Mustafa oo ahaa dhibana isaga laftirkiisu dulmana anigoo kala inuu buugga ka soo qabgali doono waan garanayay anigoo cidna weydiin waan garanayay because isku doon baan saaranahay walaalkay Sheikh Mustafa ayaa 2015 bishii labaad maalin isniina waa meydkiisii waxa la keenay dhagax madow laba maalmood iyo laba habeen buu meydkiisu suuqa dhagax madow dhex yaalay kaligiina ma ahayn boqolaal sidaas oo kala baa jiray kumanaan anigoo iskuulka dhigto jooga jigjiga ayaan arday dhagax madow jooga lambarkiisa ayaan wacayay maana u sheegay in ay hayba laakiin waxa la meydka dhagax madow yaala ma la aasay markaas soo dhahay maya walaalayaal waxaad ogtihiin deegaanka Soomaalida boqolaalkii sano u dambeysay boqolkii sano u dambeysay kelmaddan meydka nasiya way ka socotay meel kasta xogaa dadka horeeyo meesha ka hadlay buugga reey baa laga qoray baa leeyahay waa falagu ku wareegaya laakiin dhammaan dulmanayaashii deegaanka Soomaalidu buuggan uu yahay cod dhammaan qoysaskii reehibo kala buuxdu yahay buuggan waxaan ku soo ururiyay dhacdooyin murugo iyo argagax ku abuuraya qulubta aadamaha deegaankeena waxa ka dhacay waxaan dunida hore uga dhicin meydku markuu dhinto ma mucaarad baa weligaa ma aragteen meyd la xifaaltamayo oo waa meydku hal cod buu leeyahay codkaasina waxa weeyaan aasa weligiin adduunka taariikhda xageed ku aragteen meyd yaala oo la diidan yahay in la aaso xageed ku aragteen meyd yaala oo lacag la siisanayo si loo aaso hore taariikhda inay dunida uga dhicin dadkii inta badan gabadhfalayaashii adduunka ugu waaweynaa mayna waxa sameeyay Genghis Khan iyo Tatarku wixii sameeyay xataa waxa soo kala maahay marka waxba inaan hadda deegaankeena wixii ka dhacay waa laga dharaysan yahay buugani marka waa falku ku wareegay reer haybe ama reer cali laakiin wuxuu heel iyo cod u yahay dhammaan qoysaskii ku nool deegaanka Soomaalida ee degmooyinka Soomaalida iyo deegaanka Soomaalida darafka daraf ilaa firin ilaa dowladda marka hadheena reehiyo kaliya kama qorin yaani magacyada qoysaska maana ku soo darinay waa cod buugani waa qalin diig laan ku qoray waxaana rabaa tani iblis inuu u heeliyo buugaas iblis xataa inuu taageeraan rabaa wax kale iska daayay